deegaanada maamulka gobolka banaadir ee gudoomiyasha degmooyinka ee kusimaha taliyaha qaybta ee dhammaan ee taliyaha saldhigyada ee booliska ee degmooyinka gobolka banaadir ee dhammaan kasoo qaybgalayaasha saraakiisha saraakiil xigeenada ciidanka booliska soomaaliyeed iyo kooxda fanka iyo suugaanta ee booliska soomaaliyeed ee heegan بعد الصحافة دمانتي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وهرنتي وحربنا أمها دعلي تليها بوليس كسوماليات ورنتي عاوة هل كان نقول شرفي نقول عزومي وجددنا أحيد بل إلا دردر قليو سوقي دا أمنيقا عاصمة دا إسلامر كان الله أركينا مهم تهي قدومياشة دقموينكا إيطالياشة سلدقية دبا إن عاوة هل كان لسوقي ما دو إسلامر كان بلشدة سوماليات لو قد بيو سيدا لو قد ديار قروبي قرشيه سوغيدة أمنية عاصمة ورنتي ميالفي عنا مريا ميالان مقدشو إيو وقتي دي سوى مرتين والاسو عنا لابكن سيدي طبانكي إيو سيدي رنتي قرشيه حسرين تا لو هير قليي هادا لابكن سيغالي طبانكنا بوليس كهربنين أغمى هاد عيلينو بلنقات كودي إني سودا مسترين سدح كن أو بروفيشن عيدن لأن يراه أو سوماليات أو رنتي أو إستاجي دهنا سجد أمني عاصمة ده إيو بتبعد الشعب كبا رنتي أنت ومهددين رنتي عاوة يقولن كان محارن كرا أهمية قارة أيو نوود اللي هاي بلشدان مقالة مقدشو ورنتي كود جيفتا بدبادة دا مسؤولين تان هل كان جوكتا إنا يغانا أن لو داقنو وشيقنو إيو وعي قلين تا لربو إن بلشدا لقارسي ورنتي هادو قفر أحسننا قد وعي قلين تا هير قران runtii ayagana kaalin mugle ka qaata arimaha caasimada han noqoto xoogga wadaniinta han noqoto dhaqan gelinta darisaynta han noqoto sidii bulshada runtii loo kasban lahaa waan rabeynaa halkan Yuusuf Diiriye iyo Cabdiqaadir Shirin la jooga aan aad uga mahadceliyo sida hagar la'aanta oo ay mar walba maamulka gobolka nala shaqeeyaan أنا أوك هوشو دي هول قرن أودن كورنا سوغيسا هادانا سيدا إن أن أودا دجيني ودجمو البلوغي وكيل إسلامركا أنا إي درسينتي حوغ ودنينتي مامولا دجموين كان إي أوجوغان إن بلشدا لو بلانقادو إن أمنيغو دي لسوغو مركا رونتي هول علسبا نهرتالا هوشاسنا وهول بلشدا نغسوغيس waxaa da markii qarax dhaco markii fal dhaco in bulshada iyo social media iyo magaalada run wada kacdo laakiin inta habeen walbo ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo maamulada degmooyinka iyo xoogga wadaniinta ay taagan yihiin una taagan yihiin badbaadada shacabka runtii taas ayay taatan rabo bulshada inaan u bandhigno tusno una cadeeyno inaan u taaganahay har iyo habeen inaan sugno amnigooda taasna waa tan keenaysa in habeenada caawo kala oo wacyigelintan iyo dardargelintaba aan rabno inaan uga faa'iideysano isla markaana bulshada la geliyo kalsoonidii ay u baahnaayeen waa dareemkana Muqdisho hadda in muddo wax oo dhib oo amni weyn kama dhicin haddana qof intaas amaanayso maalin walba social media taagano amni ah haysana oo fiicanahay ma jirto markuu waxaan rabnaa bulshada in lagu baraarujiyo wixii ayaga leeyihiin amnigooda ay sugteen in ay ku faanaan bulshadan u soo bandhigaan waa dab heebad waxa ku leedahay dalkaaga hooyo
dhamaan taliyaha booliska Soomaaliyeed iyo annagaba mas'uuliyiinta nabad aan maartay nalo diibay xilkan culus runtii waa mid aan bulshada u hayno heebadna waxaan ku yeelanaynaa annaga u adeegna bulshadeena si daacada si wadanimo ku jirto si lilaahi ah isla markaana ay dareemaan in ay haystaan mas'uuliyiin iyo maxuu ahaa ciidan mar walba u taagan runtii ciidanka booliska Soomaaliyeed habeen walbo saacadda ay soco isgoys walba tag waxa taagan waa wiil dhalinyaro Soomaaliyeed waa ciidan booliis ah oo qaba dharkii ama gabar ah runtii dadkaas oo dhaxanta u taagan qoraxda u taagan har iyo habeenna taagan runtii waxa nooga baahayn annaga bulshada Soomaaliyeed daana iyo mas'uuliyiintaba inaan dhahno waa mahadsantihiin markaan aan ka marayno si sharaf ah aan maaragtay u xusno isla markaana aan dareensiino waxay u taageen inay annaga tahay marka waxaan rabnaa bulshadii iyo booliiska oo wada shaqeeyana bulsho la shaqeeya booliiskana waa heystii hadda qiimaha ay qaayaha lahayd oo nuxurkaas haddii bulshada loogu celceliyo ayaaba runtii keenaysa in bulshadana ay dareemaan qeyrada annagana keenta dhammaanteena soo wada istaajisay heestaasna waa dareemi karnaa marka waxaan rabnaa guddoomiyaasha degmooyinka taliyaasha booliiska ee degmooyinka iyo taliya qaybta guudba in aad ogaataan magaalada Muqdisho shacabkeeda cidda wax ka sugeyso waa annaga annagii haddaana usoo istaagin u jeesanina wax noo hagaagaya male waxaan ku faraxsanahay muddadii 12 bilood ah runtii oo taliyaha booliiska iyo dhammaan ciidanka booliiskaba sida hagar la'aanta oo si istaraatiijiga uga wada shaqeynay arrimaha amniga isla markaana lagu diirsay deymadaada badi waa eray macno weyn sameynaya marka guddoomiyaha degmada iyo taliyaha booliiska waxaa la idinka rabaa inaad deymadiina badisaan si bulshadeedu ku diirsato marka waxaan jeclaan lahaa caawa mar kale inaan u mahadceliyo taliyaha booliiska iyo dhammaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaa idin ballan qaadeyna annagana inaan si hagar la'aan ah oo dhow oo saaxiibtinimo leh walaaltinimo ku jirto idinla shaqeyn doono waxaan ballan qaadeynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo barnaamijka darisaynta xoogga wadaniyiinta guddoomiye waaxeed laameed ilaa iyo guddoomiye degmo iyo kaunsilka degmada inay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan ciidamada booliiska isla markaana weliba dhalinyarada iyo haweenka oo door muhiima ku leh dhan walbana nagala qayb qaata ama ha noqoto ololayaasha oo muxuu ahaa isxilqaan ee nadaafadda sugidda amniga waxaan qabaa in barnaamijka isxilqaan ee amniga inaan bilaawno la dardargeliyo sida uu Yuusuf Diiri u sheegayna waxaan rabnaa guddoomiyaha iyo taliyaha degmadu bal horta inta fariistaan qol isku soo xiraan buugna qaataan war amnigan maxaa xaguu ka halaysan yahay degmadii ciladdu maxay tahay isbuuc walba analysis keena dhaho annaga degmadeenni waa hebel laan hebel ayay ciladdu ka jirtaa ciladdana waxay tahay hebel iyo hebel oo la og yahay ayaa magaaladan dhib ku haya waqtigii la qarsanayay waa dhammaatay waxaa la joogaa waqtigii cid kastoo dhib ku haya bulshada la soo bandhigi lahaa haddaa idinka xishoonaysaan magaca annaga noo soo gudbiya annagaa bannaanka la soo istaageyno isla markaan u gudbinayna hay-adihii amniga si tallaabo sharci looga qaado runtii bulshada cidda u maqan waa inteenaan inta joogta waxaan rajaynaa caawa wacyigelintii iyo talooyinkii iyo tusaalihii aan bulshada u gudbin laheenna inaan u gudbinay wixii laga bilaababarina aan u gudbi doono qorshe howleed iyo dardargelin sugidda amniga caasimadda Muqdisho degmo walbana ha ogaato in lagula xisaabtami doono anoo hubo taliyahana sidoo kale taliyaasha saldhigyada ayagana in lala xisaabtami doono isla xisaabtankaasoo ujeeddadiisu yahay sideen u sii badbaadinaa shacabkeenna sideen amniga u sii sugnaa sideen ku gaarnaa caasimadda inay la tartanto caasimadaha adduunka sida London iyo caasimadaha kale adduunka
taasna waxa kaliya ku iman karta bulshadeeda oo istaagta bulshadana waa heedi amniga iyo maamuladu u jiray aad iyo aad u mahadsantiin taliye markale aad iyo aad kaga mahadcelinaynaa